marwafad uma sii ciid xogayaa arimaha dibadda xisbiga mucaaradka wadani ayaa maayarka magaalada Hargeysa waxay ku eedeysay in sifaan sharciga waafaqsanayn uu yibiyay wada laamiya oo isku xidha xafadaha shadaha iyo 110 ka waa sidii hadalka u dhigtay marwafad uma ayaa waxay sheegtay wadadani inay hareer marto hoygay ka degintahay magaalada Hargeysa wafad uma sidoo kale waxay sheegtay in cabashooyinkan ay u gudbisay maamulka dawladda hoose iyo wasaaradda arimaha gudaha ee Soomaaliland balse ilaa hadda aanay wax talaabo qaadin wadadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee 15 mitir ahayd oo darkaysan inay soo xidheen oo ay iibsadeen dawladda hoose aniga oo sharciiga anigu dhowraayo waxaan u tagay qaybta Koodbuur waxaan ku yiri kaalayo wadadii baa la xiranayaa ee maxay haydeen halayle eego way yimaadeen dabeetna maxay haydu qeyraday saareen waxay lahayn deerarkaas waa dumis oo wadadii bay maxay hayd soo galeen waana lagu qoray dumis waxaan arkay in shaqadii oo socota iyaki baan u tagay waxay lahayn waxa tagtaa in dawladda hoose ee xogayaha guud u tag ee dawladda hoose xogayaha guud ee dawladda hoose baan u tagay waxaan ku wadi maxay hayd meesha caynkaasa baan ka imi oo wadadii weyneyd ee halbowlaha ahayd la dhisanayo maxaad ku ogtihiin waraaq biiso diibay wuxuu yiri meeshaas waa wada weeyaan ee qaybta Koodbuur iyaka maxaa had waajibkii ay lahayd ka qabanaya waan u tagay waraaqdii baan u qaaday waxaan war xogayaha guud baa ii soo diibay ee maxaa had wax ka qabta waxa la soo raaciyay koormeerihii iyo muxuu ahaa qoladii joomitirka way yimaadeen way arkeen waxay yiraahdeen meeshaas waa khald waa wado waa tii 110 ka ee maraysay ilaa iyo maxaa hayd kontroolka laga baxayo Hargeysa marka waxay yiraahdeen taas lama taaban karaayo waa halboole waxa lagu qoray dumis maxaa hayd in deerarkii markii ugu horeysay marka dumis lagu qoray waa loo sheegay shaqadina waa la joojiyay qoladii dhisaysana waa laga joojiyay shaqadii laba cisho ka bacdi unba haddana la yimi shaqadii oo haddana dub loo socday oo haddana la watay xantigi dabeetana daakhligii waxaan u tagay wasiirkii daakhligaha waxa layd lay gudbiyay wasiirku xigeenkii markaan u tagay wuxuu u yaaray qoladii dawladda hoose wuxuu ku yiri waxa aan doonayna inaad shaqadaana joojisaan meeshaana tagtaan aad ka soo warbixisaan daatana afbu xababa lagu yiriba anaku adigoo raaliya wasiir adigu nama xukuntide maxaa hayd sultaalkan xukume sultaalka halanoo hadlo soo anaku halkii fadhinaba sultaalka lala hadlay sultaalka marka lala hadlay daatana wuxuu yiri baltaga meesha soo eega waa lay soo raacay faylkaygi baan tusay gurigaygu wuxuu ahaa gurigii ugu horeeyay ee meeshan gabigeedaba laga dhisay wuxuu ahaa meeshan oo dhami beeray ahaayeen banaan cad bay ahayd ana kaligay meesha ka dhistay waxaan ugu dhistay waxaan doonayay karakoone wada halbowlo oo ila 110 kaas cusub igu rideysa waa taa waraaqdii iyo faylkii la siiyay waad arkaysaa waa wada halbowla oo cad oo tooso ku degays oo maxaa had ku daadagaysaa maxaa hayd 110 kii tiiban dabeetana maxaa hayd in eegay waxa yiraahdeen waa sax shaqadii baa la joojiyay hadana oo mar labaadka haddana la joojiyay waxa la waa wado waa la joojinayaa cagafna waa la dalbanayaa cagafti markii la la yiri waa la dalbanayaa ana waxaan u tagay qoladii laydhka waxaan ku yiri birihiina inaadeer naga qaad meeshii cagaf baa la noo marinaya wadadayadii baa la furaya subaxnimadii dambeba waxaan arkayba iyadoo shaqadii haddana maxaa hayd meeshii ay ka socoto aflagaada fara badan baaba iga timiba maxaa hayd in wadada aan doonayay inay shacabka oo dhami ay maxaa hayd ay leeyihiin waxa marka halkaa iga cadaatay waxaan dawladda hoose waxa weeyaan waa dawlad iyadu kaliyeed ismaamusha walaa wasiir bay ka amar qaadanaysa walaa cid kale ka amar qaadanaysa waxaan u maleynayaa Muuse Biixi laftarkiisu haduu yimaado in aanan laga amar qaadanayn oo isaguna meeshan xukumin marka su'aashan weydiinay waxa weeyaan bal anigaygii baba sidaa u soconaya masaakiinta shacabka Soomaaliland ah ee la dulmiyaaya ee wax loo qabanayn nashaad farxaan cali star tv hargeysa